سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيلتا ساعدوا حيث المامي سكوني تبنكي يوشاني تبن دقيقة أما روح وقت قرأي حراسات قلها شعبك وقال الجوغا قرم كثم مريا بقل باطني وصدق sidii hore aan ku ballannay xeer nidaamiyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga anshaxa liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Marka waxaan amraynaa nidaamiyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa maadaama foorumka uusan dhammayn, fadhiga annaga ma furmin. Sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa insha allah.